حرس علي حاجي حسن هجامي حسب معارض كي ودني وفتي بلادنا وهجاميني وكم إذا مسؤولين تصرصر حسب غاسي أيامات الدلك كامب بحيق وكسي كده الدلك كيني جارهان مجال نيروبي هل كاسو هجامي حرس شاقي إنه كل ما كلية ندور المسؤولين تدلك سي ولي بهيدها عالمي جاي كهول جل الدلك كيني أي كل هذا الدونا نباره بحسن أي كتير قريبة كتير سندي جانا دبري جسماري لان ماذا حد حسب غا oo xubnaha halkan lixdeed jooga iyo xubnaha naga horeeyay Nairobi waxaan u baxnay safar aan ku tagaynaa Nairobi oo aan ugu baxayno hawlaha xisbiga iyo sidoo kale shaqo qaran oo aan doonayno inaannu ka qabano oo ay ka mid tahay inaannu abaarta jirta iyo dhibaatooyinka taagan iyo duruufta dadka reer Soomaaliland haysta iyo xoolaha la joojiyay inaannu beesha caalamka u bandhigno kala hadallo xafiisyada dunida ee ku yaala Nairobi iyo مالي كلا يصورت قال نونو قطبا إنه وبندقنو دبعت هذا تاعن إنه كونتربيشن كام أود يدا ويحا إنه كبيرين كرنا قرن ككبيرينو أو إسلا بربر تاعنو ضد كسيد وحلاقو قبان لها وما دا وحلاقو تاري لها لبت تاعن وحي وحلاقو لها قبان كريا لاقو قبان لها فرينتو دين الميلر قادسينو سيدو كلا إنه حسب يهان فيو جي جي أركت ذا يدا إنه قادسينو بيش عالم كا aanu aragno runtii oo la mataaneyno haday xukuumadu gaadsiineyna aanu la mataaneyn hadana gaadsiina aanu xil isa saaro aanu gaadsiineyno beesha caalamka dhibta ka taagan xoolaha la joojiyay tayadeeyay abaartaba sidoo kale waxaanu anagana kulliiba arki doonaa hay'adana la balansan iyo dawladda runtii aanu arki doonaa waxaanu ku dadaalaynaa inaanu aragno wixii danaa xisbigaan insha Allah ta'ala aanu isku arki karo halka aanu ku aragno noo qorsheysan waxaanu naga horeeyaa musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiye xisbiga kubeelgaadka Cabdulqaadir Jirde iyo Maxamed Biixi Yoonis marka intan oo lixdan xubnood iyo xubnaha culus ee naga horeeyaba waxaanu ku kulmi doonaa Nairobi waxaanu noo balansan kulamada iyo qorshayaashaasa noo balansan insha Allah ta'ala waxaanu rajaynaynaa guul iyo wanaag waxaanu sidoo kale wixii suurtagal ah aanu beesha caalamka qadiyadeena mar walba waxay noo tahay priority ama number 1 bay noo tahay oo mudanta ay noo leedahay qadiyadeena dal ahaan waana xil qaranka oo dhan saaran qof walba saaran xirsi Cali Xaaji Xasan oo gaamiya xisbiga mucaarad ka wadaniyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya kamida masuuliyiinta sarsare ee xisbigaasi ayaa maanta dalka Kamba baxayay oo ku sii jeeda dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi halkaas oo hoggaamiye xirsi sheegay in kulamo kula yeelan dooran masuuliyiinta dalkaas iyo waliba hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka Kenya ay kala hadli doonaan abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka tirsan deegaanada bariga Soomaaliland